shirweynaha xog ururinta deegaanka waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha kalluumeysiga hawlaha guud ganacsiga hay'adda maaraynta masiibooyinka Puntland iyo masuuliyiinka socday degmada Garoowe kulanka intuu soconayay ayaa la isla wadaagi doonaa xogta deegaanka iyo dhibaatada soo gaarta deegaanka marka la furinayo mashaariicda La taliyaha mashruuca ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan. Shirka arrimaha iskuuniga waa shir xog ururin ku saabsan habka hay'adaha kala duwan ee dowladdu maaragtay arrimaha deegaanka ay muhiimadda u saari lahaayeen kadibna ay ku dabaqi lahaayeen qorshayaashooda iyo siyaasadahooda iyo maaragtay qorshayaasha u degan dhowrka soo marka waxaan ognahay sanad walba wasaaraddu dowladdu waxay samaystaa qorsho guud national development plan isma samaynaa wasaaraddu waxay leedahay siyaasado wasaaraddu waxay leedahay istaraatiijiyad marka muhiimadda waxaan saaraynaa in minihii hay'ad walba oo dowlad ah ay muhiimadda saarto arrimaha deegaanka kadibna qorsheheeda ku darto ilaalinta deegaanku waa arrin ballaaran oo cid kasta meelkii soo gelayso waana shaqo wada qabasho u baahan marka arrintan waa xog ururintan waxay fursad siinaysaa hay-adaha kala duwan ee dowladda tayadooda aqooneed iyo awoodeed ee ku wajahan ilaalinta deegaanka in kor loogu qaado sidii si wada jira laysaga kaashan lahaa oo maaragtay aynu uga wada shaqayn lahayn agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland cabdicasiis nuur cilmi koor ayaa ka soo qayb galayaasha ku booriyay muhiimadda uu leeyahay shirkani xog ururinta deegaanka shirku waa iskaashi iskaashi aynu ka yeelanayno habraacyada sida deegaankeenna aynu u ilaashanno dabcan wasaarad kasta oo ka mid a wasaaradaha Puntland service bay u qabataa dadka ay matasho servicekaas baa waxaa hoos imaanaya mar walbaba shaqastoo la qabanayo in lagu laro ilaalinta deegaanka waa dhici kartaa in badan oo ka mid a aysan ku baraarugsanayn hawsha wasaarad kasta hayso cilaaqada ay la leedahay ilaalinta deegaanka marka arrimahaas ayaynu halkan ku qaabayn doonaa haddii rabbiidno mashruuc kasta oo horumarineed oo waxtar u leh bulshada dabcan wuxuun buu ka saameeyaa deegaanka impacti buu ku leeyahay deegaanka ama badeecada soo dejinaya ha noqoto ama dhismo la samaynaya ha noqoto ama batrool la baaraya ha noqoto ama kalluumeysi ha noqoto saamayn ama taban ama togan labadaba wuu ku yeelan karaa marka arrimahaasaa la rabaa haddii rabbiidno wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland cabdirashiid cali geelle ahna kusimaha wasiirka oo si rasmiya u daahfuray shirkan ayaa sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka iyo xog ururintiisa marka muhimka waxa weeyaan waxaanu halkan iskaga isugu nimay inaan weedayno dib ula noqono wasaaradaheennu laga wada hadlo oo markaa su-aal wuxuu u noqdaa wax mare dhala laakiin haddii halka lagala tago oo meeshii halka aan laga sii wado waxaa weeyaan waxaynu noqonayaa hal baxaa dhumisay marka waxaan rabnaa deegaankii inaan u wada tashanno inaynu ka wada noqonno saynu u ilaalin lahayn deegaanka innagaa ku nool noloshuna dee waxa weeye waa tan u baahanahay marka wax labaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaashii inaad arrintaas iyada aad meel fiican iyo arrinta fiican ka yeelataa waan rajeynayaa inu wax koona ka soo bixi doono insha allah maxamed siciid qoslaaye warbaahinta dowladda Puntland garoowe